kooxaha dawladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin ay qabaan dadka ku dhaqan magaaladaas taa oo ku aadan xirnaashaha goobaha istoorada ama kaydka sida warbixinta warkaani noogu soo diray wariyaha Naasir Kayd. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliland, waa magaalo ganacsiyeed caan ku ah badeecooyin kala duwan, gaar ahaan waxay caan ku tahay ganacsiga xoolaha nool, waxaana ku taala saylada ugu ballaaran ee geeska Afrika ee lagu iibiyo xoolaha nool. Magaalada Burco ayaa ah magaalo horumarkeedu isi soo tarayo siba dhinacyada wadooyinka iyo dhismayaasha dhaadheer oo imka qaarkood gacanta lagu hayo, kuwaasi oo aada u qurxiyey bilicda magaalada Burco. Haddaba daawada iyadoo ay jiraan horumarka aynu soo sheegnay ayaa haddana marka dhinac kale laga eego waxaa jira waxoogaa caqabada ah oo magaalada u diidan horumarkeeda in si dhaqso ah u koro. Haddaba bal aynu eegno mid ka mid a caqabadaha curyaamiyey ganacsiga magaalada Burco, saameyn ballaanana ku yeeshay bilicda suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Istoorada kaydka ah ayaa ah kuwa lagu lamaanaysiiyo meherad ganacsiyada si marka alaabooyinka la iibinaya u dhammaadaan looga soo daabulo kuwa kale oo la noocaa. Haddaba waqtigan waxaa isu soo taraya cabashooyin badan oo bulshada magaalada Burco kaga cabanayaan dhibaatooyinka ay istoorada u geysteen ganacsiga magaalada iyo weliba bilicda suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Istoorada ayaa inta badan waxay u xidhan yihiin ganacsatada waaweyn iyo dadka haysta meherado badan oo u baahan in alaabooyin badan loo kaydiyo, taasi oo caqabad ku noqotay dhalinyaro badan iyo qof kasta oo jeclaa inuu ganacsi abuuro. Laakiin magaalada ayaa ah mid kala xirxiran maadaama istooradu yihiin kuwa aada u badan, waxyeelana u geystay bilicda magaalada loona baahan yahay in wax laga bedelo. Istoorada xidhan ayaa waxay keeneen khasaare badan oo dhinacyo badan taabanaya, waxaana ka mid a nadaafad xumo, waxaanaad arkaysaa qashin badan oo hordaasan istoorada xidhan maadaama aanay ahayn meherad furan oo laga shaqaynayo nadaafadeeda, taasi oo wax badan u dhimaysa bilicda iyo caafimaadka deegaanka ku hareeraysan. Waxyeelada kale ay keenaan waxaa ka mid a kala gonaansho ku yimaada suuqyada goobaha ganacsiga oo aada u kala fogaada, sidoo kale waxay keenaan ciriir iyo saxmad badan oo ku timaada wadooyinka, waayo waxaa daasan ganacsato yaryar oon haysan dhismayaal ay ku ganacsadaan, kuwaas oo inta badan isticmaala gaargacmeedada yaryar ee lagu dul saaro badeecooyinka kala duwan. Mar aanu mikrofoonka la dhex marnay dadweynaha ka cabanaya istoorada tirada beelay ee curyaamiyey ganacsiga magaalada Burco ayaa ka warbixiyey sida ay wax u arkaan. Shoodi gabay waxa weeye dawladda hoose waxa leeyahay odayaasha dawladda hoose, gaar ahaan ina muraad maayarka magaalada iyo weliba bare saabka gobolka inay ka saaraan suuqa dhibaatada haysata ee kala goysay magaalada bartankeeda, taasoo ah bakhaarada laga dhex dhisayo qof waliba siduu doono uu istoodhada suuqa dhexdiisa intuu ka samaysto u xidhayo guryo xaafadoho inta la dumiyo suuqa agtooda oo loo bedelayo bakhaaro. Waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa ugu boorinayaan ugu adkaynaya bare saabka gobolka iyo nimanka gobolka xukuma inay iska daayaan shaqataga ay ka shaqeeyaan danta dadweynuhu ay u soo doorteen ee ah inay magaalada hagaajiyaan hadday wadooyin tahay iyo hadday ay tahay suuqa dhexdiisa oo la kala xidho dad ganacsata ay say doonaan ay ka yeelayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dhibaatada ugu weyn aanu ka cabanaynana waxa weeye istoodhada xayanda in la furo nalagaba kareeye waxaanu kaloo xafiiskiisa ku booqanay xoghayaha dawladda hoose ee degmada Burco si dhankooda uga warbixiyo waxa mas-uuliyad ahaan uga qorshaysan cabashooyinka bulshada ganacsatada ah iyo aragtidooda maamul ahaan ku aadan meheradaha kaydka ahaan u xidhan ee ku dhex daasan suuqyada magaalada Burco. Sirtay meheradaha had iyo jeer si stoolka laga dhiganayo ee dadka meherleyda kala ganacsiga ee faras magaalaha ee xidhani foolxumay magaalada ku keenta, taa lafteeda waanu kala talinaynaa, waananu kala hadlaynaa, waananu ku wacyigelinaynaa. Dee 10 meher albaabe isku xigo oo magaalada bartankeediiya onlinekii magaalada faras magaalihii oo 10 kuba xidhiyin oo dad gaaro xidhiyin oo stoor laga dhigtay, dee foolxumay ku keenaysaa quruxdii magaalada iyo bilcidii waxbay yeelaysaa. Waxaanu jecelnahay ninka stoor kale stoorka inuu meel kale ka dhigta, laakiin meelaha afaafka hore ee suuqyada faras magaalaha ah stoorka xidhan inuu ka daayo, stoorka xidhanu foolxumu keenaa. taa waanu ka wacyigelinaynaa, aadna waanu ugala talinaa insha allahu tacaala, waanan rajaynaynaa inay qaataan dadweyne rubo reer Burco. Waxaanu ku ammaananaa hadii jeer dadka reer Burco marka wax loo sheego dad wanaagsan uga qaataa, marka waanu filaynaa, waan rajaynaynaa. Wa Naasir Cabdillaahi Guuleed, Naasir Kayd, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.